وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنا توعن ونكسن داو ديال كسر بعد برامج كواح برشدة واح برامج تضب الله تواد البان وهذا النوع رماها اللحر واح برشدة أنا قبل مركز تيكو سوق هذا النوع وانا نوارق نيني مهيم ويهين أرضيدة الصوماليين والدين تي معلمين تنقودوا دبا تضبات كان برامج كواح مرتي واح مملها اسكول كا سراجي أستاذ حسن حاتي داود وانو رجاني نينا وكوري سنو muhiimada ay leedahay caruurta in xul hore waxbarashada la geeyo iyo sidoo kale kaalinta uu macallinku ku qaadanayo ee waxbarashada ardayga iyo sidoo kale waalidka kaalinta looga baahan yahay ugu reyn ustaadii ku soo dhawaa barnaamijka waxbarashada bismillaah alxamdulillaah wasallatu wasalaamu ala rasuulillaah aad baan soo tahay dhamaan howladanada idaacada telefishin qaranka iyo dhamaan odayaasha waa salaamteen waana ku dhawaa telefishinka insha Allah أستاذ مركورة بروح نوشيك تا مهمة دا إلا دا هاي المها إن وحبرشة دا حل هرا اللي جيو ووصن كده هن حلق وحبرشة دي سان إن هذا ما صدق هاي إن عروتا صوماليات إن مهمة دا ولا دا هاي نعيو سكول كلا جيو أو وحبرشة اللي جيو إن أرضه جسدي سبا مركو يري هاي إن إله سبحانه وتعالى حكومة نستي مسكح ونكسن هذا في عن وحفظين في كون أكسن مركا marka uu horeeyso xawanaagsan waxbarashada ardayga ee lagu bilaabo quraanka barashadiisa quraanka marka ardaygu soo xifdiyo oo quraanka uu yaqaano waxa u fudud inuu xifdiyo dhamaan maadooyinka kale ee anagu waxaan aragnay ardayda markii dugsiga quraanka laga daahiyo ama dugsiga quraanka aan la geynin in ay ku adag tahay xifdinta maadooyinka kale oo ay adag tahay in ardayga la baro farta ee marka waxa wanaagsan marka hore ardayda markay gaaraan da'da 5 sano ama 4 sano ilaa 6 sano in quraanka la gaaro oo markii hore farta iyo akhriska quraanka iyo luqadda carabiga uu soo barto kadib markii iskuulka la keeno wuxuu xaq wuxuu ardaygaas wuxuu awood u yeelanayaa si fudud uu u fahmo maadooyinka ugu horeeyso afka Soomaaliga haye afka Soomaaliga xuruuftiisa iyo af carabiga xuruuftiisa is leeyeen xaq dhawaaqa marka ardayga dugsiga in ciyuu la geeyo muhiimada ay leedahay waxa koow ka ah barida quraanka kariimka si dhaqso ah in loo baro een waxa kale oo aan aragnaa anaga ardayda quraanka la bara waxay kaga horeeyaan xagga maadooyinka iyo xagga natiijadaba ardayda aan quraanka aan aqoonin ama dugsiga quraanka ka daahin ama dugsiga aan la soo marin marka waxbarashada aasaasigeeda waa fahamka quraanka ardayda marka quraanka fahamsan yahay quraanka uu xifdisan yahay wuxuu awood u leeyahay inuu xifdiyo gabayada wuxuu awood u leeyahay inuu xifdiyo luqadda ingiliiska fiisiga kimistiriga dhammaan maadooyinka adag oo dhan maskaxdiisu u furmaysa laakiin ardayga aan dugsiga quraan la geynin iskuulna aan la geynin isagoo weyn la keenay iskuulka si wax loogu baro waa adagtahay marka sida muhiimadda aadka u wanaagsan waxay tahay ardayga intuu yar yahay in lagu bilaabo waxbarashada oo ugu horeyso barashada quraanka kariimka kadibna iskuulaadka lala soo gaaro in badan aan dhexgalnay ardada oo aan wareysanay maadaama aan maamulayaal anahay ardada hela xataa dugsiga la geeyay dugsi wax laga baranayo sida quraanka kariimka xataa iskuulka waa arday dugsigii la geeyay si fiican macallinka ku dadaalayo muddo gaaban oo quraanka ku fahamsiinayo iyo farta iyo qoraalkaba muhiimada ugu daran oo arday ugu daran waa inuu wax qori karo waxna akhri karo taasna waxay ku soo bilaabanaysaa quraanka quraanka kariimka qoritaankiisa xidintiisa macallimiinta oo kale wanaagsan yihiin ardaydana oo kale fiican yihiin waalidiintana oo kale fiican yihiin tusaale ahaan arday markii uu yaryahay haddii aan dugsiga quraanka ciyo la geynin oo kale guriga ku sheekaysto ku baashaal wuxuu baranayaa xaafadda iyo dugsiga iyo dheelka baashaalka marka waa ku adkaanaysaa inuu dugsiga aado time kasta mar haddii uu barto inuu dugsiga ka daahana waxa ku adkaan doonta laqabsiga dugsiga iyo inta time uu dugsiga ku bixinayo iyo laqabsiga hingaadi quraanka kale marka
سجود هان وحنلاقي هاي أرضها قرانك سنخسا دكسيدا لوجيو مركي قرانك وبرتو بارتانا الآن سميني يحقق أنونها أرضها وحقيقة أرضي قرانك كريم كلا صوب براي وكما نافع بدين هاي ونكا مسكح فرين هاي أرضها كلا مركي أنا دكسيدا أنجوجنو السراج aan ardada aan quraanka soo dhameeyeen oo nolo keeno kale waxay ku bartaan Soomaaliga week usbuuc Soomaaliga hal usbuuc hadii loo dhigo af Soomaaliga baranaa ma fahmayaa waxa xuruu xogaa miska xasuus soo furfuray furataa hal usbuuc hadii loo dhigo af Soomaaliga xurufta Soomaaliga xuruuq xifsanaya af Soomaaliga marka halka aad ku daaliso kan aan quraanka soo marin bil laba bil mararka qaar ay lix bil kula gaariso Soomaaliga in la fahamsiyo xuruftiisa in la fahamsiyo isagoo isku qasaya xurufta dhawaaqeeda iyo qoraalkeeda marka aan waalidiinta hadii aysan qaar aysan fahamsanayn siisana qof baa la ilaada markuu yaryahay markuu weyn yahay markuu yaryahay oo maskaxdiisu furantahay xifdigiisu wanaagsan yahay waxa maxay maskaxdiisu waa maskax cusub oo u baahan wax lagu shubo faataay ustaad bal waxaad noo sheegtaa kaalinta uu macallinku ka qaadanayo ardayga waxbaristiisa marka la ilaado waa la kala qaadaya waalid iyo arday ka arday uu ka qaadanayo waalidku iyo ka macallinku ka qaadanayo adiga looga baahan yahay labada kalmad barakallahu fiki horta macallimiinta waa macallimiinta marna ardada jecelaysiiya waxbarashada maadooyinka iyo iskuulkaba macallin waa mid naxsiya arday haddii uu maado uu noco wuudhaa maadadaasi way hortimid waxaa sabab u ah macallinkeeda sida bahda waxbarashada isku waafaqsan yihiin ardadu markastii ay helaan macallin u heelan in ardaygan uu maadada geliyo baro lana jecel inuu ardayga barto juhdigii ku bixinayo markay ardada dareemaan ardadu waa maadada jeclaanaya halka macallinka caajiska ah aan muxuu ahaa galaaskaba markuu soo galaayo iyo markii axmeedo u dhigaayo caajis uu ka muuqdo ardada ku xanaaqaya macallinkana nacaan maadada nacaan marka macallimiintu waa xubinta ugu horeysa koowaad marka laga soo tago hooyada hooyada oo ah iskuulka ugu horeeya laga soo qalinjibinayo marka laga soo gudbo macallinka labaad oo ugu muhiimsan ardada waa macallimiinta maadooyinka u dhigaan oo kasoo bilaabay macallinka duusa qur-aanka kariimka ah kadib macallimiinta maadooyinka u dhigaan iskuulaadka arday waxaad arkaysaa maadada necbaan jiray ardayda maadadan way u adkeed waa necba markii macallinka laga bedelo oo macallinka la keen dhahay maadadiisi waa maadada waa fiicanta laakiin ardayda laftirkooda qofkii wax ka fahmayso uma kala duwanaan karto macallin waxaa jira ardayga waranaya macallinka waa macallin wanaagsan anaa rabay arday oranaya macallinkaniga waa hogaa casharkiisa waxay ku xiran tahay rabitaanka ardada ee waxbarashada laga yaaba macallin ardada ay jecel yihiin oo maadada si fiican fahamsiin arda qaar ka mid ah dhahaan macallinkan mal dhacsanin taasoo macnaheedu tahay ardaygaas inuusan waxbarashada diyaar u ahayn isaga laakiin waxa lagu fahmi karaa glaska 25 ilaa 35 arday ayaa fadhiisa marka majority glaska 25 arday ama 30 arday 20 ka mid ah macallinkii ay la dhacsan yihiin oo maadada si fiican fahamsiinayo maamulka marka korbaar u yimaado uu fahmayo waa la fahmi karaa arday markii glaska macallin maamulka uu fiiriyo glaska ardada la socdaan maadada la socdaan markii imtixaan la qaadayo markii ardayda ay sheekaysanayaan waxba laga fahmi karaa macallinkan inuu yahay macallinkii maadada ku fiicnaa ardayda ay jeclaayeen inuu yahay in ardayda ay qaadi tagayeen waa laga fahmi karaa macallinka ma ku xiran arday shakhsi la waraysi kari ku maxra waxay ku xiran tahay jawi guud ee iskuulka iyo xisad qaabka uu bixinayo macallinka iyo cashar diyaarintiisa iyo su-aalaha ardayda qaabka macnaha niqaashka u gelinayo kale ayaa laga fahmi karaa qaabka macallinka uu casharka u bixinayo iyo ardayda inay la socdaan in kale marka kaalintii macallinka kaalintii waalidka waalidka iskuulka horta ugu horeeya waatii shaacirka gabayaa uu yidhi al-ummu madrasatun tasamat hooyadu waa iskuulkii iskuul sarawa hooyada iskuulka sarawa maxaa yeelay markii hooyada cunuga la dhalo oo hooyada ay naaska siinayso isagoo naaska haystaa wuxuu kor u fiirinayaa indhaheeda afkeeda waxay kasoo baxayo halkaasuu daras ka qaadanaya habeenka ugu horeysa waa duubaya waxay sheegayso haddii ay tahay hooyo qaylo badan haddii ay tahay hooyo aamusan caruurta xataa fiiri waxay kaga daydaan qaylada iyo dooda iyo muxuu aamusnaanta hooyada iyo hadalka barashada hooyada markay hadlayso haddii ay aada u qaylo badan tahay cunug wuxuu baranaya qayladii u baranaya waa ilan waa rekoordi waa duubaya mugta marka hooyada aabaha waa ka khatarsan tahay maxaa yeelay aabaha waqtiga u heli karo caruurta inuu la sheekaysto la joogo hooyada kaga badan saan ognahay aabaha waa waxaa la yaa 24 saac maanta inuu u helo nus saac ama hal saac wax lamida laakiin hooyada 24 saac 8 saac kamid ah ama in ka badan ama 10 saac in ka badan ee hooyada
afkaada dayaa in la jiraa xagga amarsiinta markii arday la adeejinayo wax loo jiraayo kale markii wax laga celinayo kale amar qaadashada wax ka celinta waxaasoo dhan waa duruus ay hooyada ka qaadanayaan carruurta ka qaadanayaan haddii guriga uusan ahayn guri kale nidaamsan oo ixtiraam ku dhisan oo arday markii la adeejinayo qaab ixtiraam loo adeejinayo waxa laga celinaya si ixtiraam loogu celinayo la tusaayo waxaa laga celinaya dhibka ay leeyihiin aysan ahayn anaa kaa awood badan oo markii cunug wax u haleeba aan la garacaynin iyo cunug oo markii waalidka markii wax haleeyaba cabsi keliya wax ku celinayo ismalaha kan cabsi keliya wax isaga ilaalinayo wuxuu iska fiirinayaa indhaha dadka markuu yimaado goobaha waxbarashada markuu yimaado bulshada soo dhexgalo wuxuu iska ilaalinayaa in wixii uu sameynayo lagu arko kaliibis ninkan kale waxaa lasoo baray shay kasta oo khaldan iyo sababta loo uu khaldan yahay markaas wuxuu leeyahay marka dignity mas-uuliyad iyo muxuu ahay uu dareemayaa waxaan inay khaldan yihiin marka iskuulka oo wax lagu baraayo ardada iskuulka loo ka weyn ay kasoo baxeen iskuulkaas weyna marka haddii uusan hagaagsanayn iskuulkan kale wax maqan karo hooyadu waa number one iskuulka ugu fiican ee soo saara ubad wax la bari karo marka gurigu ardaygu waxuu ka turjumayaa waa gurigooda ka turjumayaa guriga ka yimid ana maaldhowd waxaan sameynay iskuul al-siraj waxaan sameynay ardayda soo daahdaan soo bixinay sababtay soo daahay waa baarnay markii aan baarnay ilaa 8 arday ahayn markaan baarnay nin walba aan weydiinay ciladiisa iyo sababta soo daahay waxaan soo baxday 6 kamida ku dhawaad 6 kamida inaysan waalidka hooyada dhashay isla nooleyn family nooleyn qoysaska nooleyn taas waxay keenaysaa marka ardaygii inuusan dareemin mas-uuliyad inuusan dareemin oo iska hurdaayo salaas waxaadan si fiican loo kicinin iskuulkii muhiimaddiisa aan la dareensiinin waxbarashadana manaafac ay leedahay lala sheekaysaninba marka arday haddii aan la dareensiinin waxa u socdo faa'iida ka dambaysa ay leedahay hadduusan dareemaynin maanta buu degdegaa haddana ardaydu way kaliyiin ardayga wax laga yaaba markuu yaraya dugsi dhexo kale iyo markuu dugsi hoose yahay waa isku marxalada laakiin dugsi sare markuu qofku soo gaaro isagaas wadi karaa kuwa haddaan kuushee kulli dugsi sare waa lixda arday aan kuushee dugsi sare ahaa hayaalid kuwa hoose dugsi hoose dhexay kuwaas waxa waaye waa yaryarii mugta ma fahamsana laakiin in dugsi sare ah oo glass form 1 ama form 2 ah markii glass iskuulka kasoo daahayo cillad jirta in la ogaado la baaro ciladaha jira ciladaha jira waxaa ugu badan habeenkii inay khadka ku daahaan taleefan ku daahaan cid taleefankaas ka waanisa ama ka waacgelisa ama ka reebta aysan jirin subaxdan cid kicisa aysan jirin oo dadkii ay wada mashquulsan yihiin waxaa ka mid aan la yaabay aniga aan kamid a waalidiinta qaar ka mid a oo hooyadii ay joogto aabihiin uu joogo ardaygana uu soo daahayo markii aan weydiiyey hooyadii waan wacay waalidkii aabihiina waa wacay labada waa wacay markaan weydiiyey ardaygaa maxaa ku dhacay waxay ii sheegeen labada inay shaqeeyaan hooyadu waxay shee salaas waxay baxdaba salaas waxay baxdaa hooyada aabahana wuxuu baxaa toban laba saac bar hal saac u baxaa ardaydii waa laa kicinayaa markay baxaan ay ku laabanaya hordadu ayaga marka dadka inay wada shaqeeyaan labadu ay shaqeeyaan sidee markaa macalinka iyo ardaygu iskula socon karaa ardayga iyo macalinka iyo waalidku dhibaatooyinka marka horyaal waxaa kamid dadka inay shaqeynayaan labada waalidba ay shaqeynayaan oo ardaydii guriga looga tagay aga jiifa ama markii laga kiciyo intay dukanayaan salaadwaalid markuu baxa ay sarid ku laabanayaan marka waxaa wanaagsan laan lahayd haddii suurtagal tahay oo la samayn karo labada qof mid inuu shaqeeyo midna uu guriga joogo gaar ahaan hooyada inay guriga joogto ardada ay kiciso quraac ay siiso dharkooda ay toosiso iyo buwaagtooda ay iskuulka u dirto ardayga markii iskuulka khalad uu galo kale oo waalidka la waco kale waalidiintu waa mashquulsan yihiin shaqay jiraanba waalidku wuxuu leeyahay anigu waa shaqeeyaa ustaadu xilliga ma imaan karo bal galabtan aan idin imaanayaa markaa shaqada kasoo baxo waxaasoo waxay sheegaya marka waalidiintii in iyagu aynay macnaha nolosha ay la daala dhacayaan oy shaqeynayaan waalidiintii marka hooyo waxaan dhihi karaa waxay u baahan tahay in mas-uuliyaddeeda qof qaata la helo oo biilkeedii iyo waxay u baahan tahay meel loo saaro iyadan ay guriga joogto caruurta mas-uuliyadda ay qaadato waa tahay ustaad ugu dambeyntii barnaamijkeena meel qeybihii dhexwada maray ugu dambeysay ka iskuulkiina ahaan al-siraajka ka iskuulkiina maamulaha iskuulkaa tahay sidee iskula shaqeysa idinkii waalidku horta annaga iskuulka al-siraaj waxaan sameynaa sanadka laba jeer aan waalidiinta kulminaa laba mar teeramka horena maraan kulminaa teeramka kale maraan kulminaa si gaara waxaan xoog u saarnaa ardada shahaadiga ah sideedaadka iyo fonfoorka oo kale haddii maamulka iyo waalidka aysan xiriir joogto aysan lahaynna meeshaas waxaa ka baxaya faa'iidadii waxbarashada ardaygaa meesha ka baxaysa ardada qaar waxbarashada waa ma jecla waa lagu qasbaya iskuulka inuu soo aado inuu wax akhriyo inuu wax diyaariyo la dabajo u baahan yahay marka kuwaasoo galaaskiiba laba arday shan ilaa saddex arday galaaskiiba laga heli karo marka waxaa khasaba
ardayga hadii laga waayo nidaamka waxbarashada ee toosan in waalidkii qarashaad ka bixinayay mas-uulka ahaa in la xariiro oo ardaygan macluumaadkiisa la gaarsiiyo si waalidkana uu tallaabo u qaado markii guri u yimaado inuu tusaalaan ana waxyaaba aan waalidka aan waan waxaa ka mid a ardayga iyo waalidka inay ugu yaraan 20 daqiiqo ilaa nus saac ay meel fadhiistaan buugaagtiisa lasoo bixiyo macnaha laga doodo wixii maanta lasoo qaatay maalin kastaba nus saac waalidka uu siiyo janis ah ardayga in la siiyo fasalkaas gal qolkaas gal daraasadan akhri ku celi wixii agsaas lagu soo dira ka shaqeeya haddii saas aan la kontrolin ardada iska turaan buugaagta ka turaayan haddana waxaa yimidba smartphone taleefon waxaa yimidba maashaan oo macluumaadka dunida o dhan ay meesha yeelaan macluumaadka dunida o dhan meesha yeela ardada waxay fiirinayaan waxa oo ummadda bulshada ay u badan tahay markii la furo hadda internet markii la furo facebook ha dhihin whatsapp ha dhihin tiktok ha dhihin waxa ka socda waxbarasha kumala waxyaaba kale ka socdaan aada u fara badan qofkii waxbarashada fahmay muhiimadda ay leedahay ayaa ogelaya meesha lagu faa'iiso waxbarashada xaggeeda ama ahaato youtube ama ahaato muxuu ahay google wixii la gelinayo macnaha macluumaadkii qofkaasaa ka raadsanayo laakiin ardada waxay u badan yihiin markii la furo wax soo baxay dhinaca kale loo jiidanaya waa tahay ustaad farinta ugu dambeysa aad u darayso waalidiinta iyo macalimiinta iyo ardayda qudhooda maxay tahay waxaan ka bilaabaa waalidiinta farintan u diray waxay tahay ubadkan waa ubaxii beri aad ku nasalahayd ubax marka aad rabto geed aad rabto beri inaad harsato wuxuu u baahan yahay maanta in si fiican loo waraabiyo si beri har u yeesho marka ciyaalka iskuulaadka la geynayo in waalidiinta ay la socdaan iskuulka ma gaaray waxma bartaa access ma ka shaqeeyaa xaalkiisa inuu la socdo waalidka aada u wanaagsan talaasan siin lahaa macalimiinta waxaan siin lahaa qofka haddii uu yihaahdo macalin aan ah uu jeesto soo qaato meel uu mas-uuliyi u qaaday waajibaa saaran waxaa laga rabaa waajibkiisii inuu guto si oo macnaha adigoo mushaar ku qaadanayo oo risqigaadi halkaas uu galay haddana wixii aad ballan qaado waajib inaad gudato ilaa darta u gudato macalimiinta arda waxaan dhihi lahaa maanta waxaad hayso waad ogaan doontaa macaantooda beri beriyaad ogaan doontaa macaanta ay leedahay maanta waa lagu dhibaayaa gabayaad ka baxaysaayaa gabay dhib badan yaa lasoo diraar uu leeyahay excess lagu diraayaa xisaab aada u adag lagu diraayaa beriya aad marahaas guran doontaa marka maa sabartaa wixii lagu dira aad kasoo shaqeysaa ha ahaato english ha ahaato carabi maadooyinka certifica waxay kugu adag inaad maanta usabartaa ood akhrisaa ood ku celcelisaa maxaa yeelay ninka kula fadhiya haddii imtixaanku ku baaso adina aad meesha ku harto la yihahdo good bay ninkan aadna la yihahda haray dhibaatada leeda murug waxa soo wajahaysa waalidkii macalinkii maamulihii iyo ardaygii marka arda waxaan dhihi lahaa marka dadaala aada u dadaala waa tahay ustaad waad mahadsan tahay waan kaaga mahadcelinayna sidaad barnaamijka nagala qayb qaadatay daawadayaal barnaamijkeenii toddobaadkan intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijkan suurogeliya inuu idinsoo gaaro kamermaanada iyo farsamayaqaanada waxaa barnaamijka idiin taminaya anigoo ah Cabdulcasiis Megaag tan iyo intaynu barnaamijkan la ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanaaga macalinka waagii beryaba awbax laga waraabsho waagii beryaba awbax laga waraabsho waxaan ku warwaraynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa waa sinniino waaban mayno